waxay lahayd heese gaar oo adiga uu leeyahay idaha oo gaar ah tariyaar aan mid gaar ah ilaam taa waxa raar raacday sidii jirka ma fududahay suugaan bay tirinaysay waxa raar ayagu baqay idin la idin laba laba labadayda iyo laba kale ka hadh marka suugaanta waxa la oran karaa waxa la habroor dubarka gabadha maxay lahayd haanta ay u lahayd maxay u lahayd awrka marka rarayso u lahayd maxay u lahayd marka awrta soo kaxiyaan bay u lahayd soo carabiyaan markay dhaanka wadaan bay u lahayd marka aroorka adigu yahay bay u lahayd suugaanta dubarka lahaa haddii talaal lagu sabay iyo haddii hoobayada tahay marka hadii jiraa waxa jira fankan iyo suugaantuna wuxuu ku arooraa ee laba laba hadii talaal isku raacaan haddii eegtid imika baraadho kale waa laba heleelay heleeloy waa laba wal xamada aan sal guurin erig kasta qaata hees kasta oo erigiisa uu qaadanaya aan wadi jiraalade codkii waxa la waligaa wanaagsan yahay laakiin haddana hadii wax umeyn sheegaynaa tusaalahan imika heesta heleeloy erig kasta heleloy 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 wariyahe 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 hirani dawel mahala usadae heleloy hele marka waxa qaadanaysa tusaalahan imika heesta tirada dharkaba kii ma dhalaal ma lahe dheehi ma iga daatay dhamaanada waa heeskaara waxa kale oo jirta magaalada geed ku yaal muxiboy ayaad muunadiisa leedahay magaaladan geed ku yaal muxiboy wariyahe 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 ayaad muunadiisa leedahay dharkaba kii ma dhalaal talaal ma lahe dehi may gada taydaabanaadahe hadda rabbi la yagno tii codkaagooda cajaaybi waxa tii codka cod ma lihiyo haddana codkaagooda kaan arkay inaad wax saadu hadii oo taymka wadi talaal wal iska wada heesaa laakiin haduu fanku lahaan lahaa dee maxkamad horta aniga rag badan kale waa soo taagida marka rag qaar kan wax saadu ma iska sii wadaaba ma codkaagooda fiican in ma taqaan cid walba soo bixitaa codkiisa rabila waxa jirta walaalo hadii jiraa markaan eegnay imika kabado kale ee heesaha kabada waan garanaysa maaha haa gabadha kabadalee kaali jeedi naruur jeel malla waxa jira heesa ku arooraa geed ba geed ka u dheeraga waxa jira imika maqasho kale maqalay warlaay ma lagu waramay in cali la dilay oo cumar la dilay heese waxaa jira suugaan ahaana ku fadhiya badka maqasha laxaan ahaana badka maqasha waa imika maxaa ka mid a maqalay warlaay ma lagu waramay in cali la dilay oo cumar la dilay asalkaba hurtada anigoon ku aragsino sade sidaarankan ku ololeya imaanso
marka waxa kamida ereyada dad isugu la ku buuxin jiray dun arbeed abwaan kasta uu gelin jiray laxanka eriyuun baa lagu qortaa laxanka waa lagu wada qaaday erika uu diidiyay ma jiro kuway gaani badan saa ku qaado ku qaadi kara marka waxa kamida in waa helele asagu arka waxa kamida inuu lahaa in baro gabadhii uu jeclaa la hadlay uu lahaa maxay tolay aniga doqono ninkala ku dare dabayshu meega dhaaftay dacallada ya nasiib kaygay waa markuu dhigaa soo kale la xanka suuiska asaga ah hal abuuray oo laha ee Faisal Umar Sheekh markana waa kale sidii dugdugu yaal dulde her marisa dawa gay galo dagaysta haya dawa waxa jira aroor baa jira waxa jira nin loo jira sagale jabiye wuxuu lahaa ee lahama dhowr iyo qotbi gaar ah qaraab ciidda si ka badan yahay dowde deerni oo fan kuna hadii jira dadka qaar baa yaqaan qofka fanaanka si kala laga aaminaa imika rag baa jira imika professor Ismaaciil oo kale Ismaaciil Sabatar dow qaraam ku qaada uu heesay bar dilasho soo loo tumayo waliba akhsan yar arag rag baa jira fanaaniinta hubigoodu aanu ahayn inay lacag sameeyaan kooray inaan haysaa jiray min ninka himran ilaado waa nin businessman oo ka shaqeysta bisqa aqoon loo jaamacad ka baxay haddana uu heesaa rag kale waxa jira iyagu wax barto intay jaamacad galeen dhalaa waa dhaktar oo haddana heesaa baa jira oo kulay waa meesha ka soo jeedo sawir ceyn ha ha marka dadka qaar baa laga yabaa fankeena qofka heesaya uu aaminaa qofte yar riwaayad ku jiro oo la yar haanto ma garanaysa laakiin qof waa soo iska dhigo oo waxa jira rag aan iyagu arsaaq boo doonane iyagu saacadaha qaar kaba kadib ka soo qaataan iska tuntaa ee inta waxan kulli yar raacin lahaa uun ee heesaa Soomaalidu ay sida iyagu hayaan ka kaxayso waana saxo rabiilo haddana anigu leeyahay haddu abwaan kale leeyahayba iyo haday ku hore leeyeen hortay abwaanku waa soo gudbiye waxaan u hayaa hibada way in waxa jira heesaa hortay abwaanku dadku wuxuu sameeyaa wuxuu u dhahay raweelaan u xareystay markay siyaad barow ku dhib xana lagu adeegsadaa ereyadaada wuxuu hadalku waa markii dadku ma baa anigu si baan u samaynaa laakiin iyaga si kale ka dhiga wuxuu anigu heesan jaceyl ugu jidaa loonaya siyaasad buga jid adduga soo kale adduyi xaalka abe markuu sameeyey riwaayadii adduyi baan sibiro akhra ka hadal dadu u sameeyey akhra agaban dadka xitaa a abaa leeyahay walaalka caanka ka hadlaya oo ka tooro dib farageliyay ee arrahmaan buu ugu jabeeyay adraawi heesihii laga raacay bay noqdeen lagu xidhay midna qas dheer 5 sano mala abdu qaysan muddo 6 sano uu xulna marka dadka horteele wuxuu markaa hees anigu aan ula jeedo jacayl iyo hawlo gaar oo arigay gaara ayaa laga dhigayaa maanta siyaasad ama wajiga kale loo sameeyay wajigii aan abaan ku sameeyay wajiga aan ahayn dibka waxa jirta hees la yiraahdo leexo oo Axmed Saleem Abdulle uu ka sheekeyay qasadeeda inaan maray isaga markii hore isku naagsanayeen oo laga guursaday oo nasiibku kala kixiyay uu saarkeen wuxuu aniga total fariyay maanta is aragnay marka dadana inay dantii meel iskaga soo horbaxno dad wuxuu afkeeda maan kartay inantii oo mahiblaa yahayo magaadu nagu yaray dad media xad iyo xalimo jinnaan kala socdaa marka waxaan ku dhibi gurgay ku soo dagtay gurigii hebel waan kugu imanaya ina dad wuxuu markaa way taagnaan kari wada laambay saa qabsatay dadaalkay meesha la geeyay waa meel arigaaba macmay xagga ka siigtay oo reer miyi laga dhigayo dadaalka iyo tihaaf ka muuqda dadaha habeenki baan qoray wuxuu leeyahay waa digan si liitay leh xad ku sidatay hadba laan cabsanaye maxaa uray naftaada markii waxa lagu shaambadiyay aadan cadoo xilkahay ayaa leeyahay hesto aadan cadoo kaalis waxyaabo kale oo loo adeegsaday imika labada walaalaha oo kalena Soomaali waxay moodaan inay laba walaal isku joobiyaan ha tani waa la moodaa marka heesan waxaad jecel oo maxaad mogol liibaan fanka haday noqoto qolada fanaaniinta ay u horeeyo ninkaasan anigu aad u jecelahay haday noqoto xagga codka marka hees uu qaado oo maxamed uu sameeyey Axmed Saleem Abdi iyo Cali baa walaalaha
يا عبد الله صدق منا أبونا ولا رأيها بركه والله شكو خلطة هسا علي سلام بدي يه ساح بسلام بدل لبضه بدو قاضي أحمد وجي محمد ولا بدو قاضي ولا محمد وأنا لو خباي وهم صبضنا على اللي قارك أحمد نبوش شجع ورئيس يو حوري والله شكو هاي خلطة يا وحلا هذا هسا على اللي ولا يبوش شجع قارن والله ين على اللي بوش شجع بركه هس ترى هذا مهورته ده كسر لا أنفع هذا كسومة هذه منصة ده إذا صور من أذك أذو قبا نف بيانات سيني سنصير نف تازني صو صعو وحيشك هذه تعال سر لك أديكو سر لك ما قاعد يعني كقاعدة وكران صار وعلى هيسا محمد مقول لك مطي كرالي هذا كله ونروح وين أنا ديك استوى دك بعد يقف يعني تي كل حاجة عطك خبيره تواسك تو مرة في لنا أقعد سو ما هنا ديره طب هيسا صار هو بعد تشعل واحد نسي مهور تزا كسل الله أنفع أذان كسوما أديكونا سيدا سرمي أذاك أذو خبا نفيا رتينين سرن سير نفتا ذني سوسو وحيشك عدي تعيل سر لغا هرتيغو سر لغا مكار برقا بحلو وارو حرني بودا نيكا يخريو حاش ما نقول شرني لا بحلو دون لك رشيك سنشري بودي لا بدي حبلو دو حرانو ينبا مكورسدي لا قالي يوحي يعني يوي قبحين إن انتي برقا دو اسكتك تو عضلي مشتر ولو فتري وخواتي أنا يقول حلو فرمانان وحبا أنا حين أنا حمر تغنى حبلو أنا عشو بودي لا بدي حبلو مركا مبيو حنك نحيي بودا نيكا حبلو مركا تدو حلو حبلي يبا إن انتي با وحيقا دابولي قول بان الفريسيو ديو كان خوخي اللي بوله مركا وحيقا دابولي هاسترا هذا محاد نوغا غادو رفات نخوتي بورتاز ركدي دا فوشي أدو صور رقال عين غير تنك السود ديك خيي جانا سداغا وخر ريسان دونا هريان كوران صحيبا هين آدم صحيبا هين هريان سلامة هين كوران محي لاغ شور داحبا يرا قرن صحي بولو حكا ده إن انتي باركا كيين برقا بحوري إن انتي بلا أفر سنة كور بايسوكا يدميسي لعاكتي حينتي محيو ميشان نخو كوراني واني غو سعوتا يدلح بيكرا قرن صحي مهورده دان كسر لا أنفع دان كسر ما أدي قلنا سيدي ذا سر مي أدي قادو قبل نفط بيانا تيرين سر سير نفط هذا يا سو سعو حيشك هذه تعاير سر لك أدي قو سر لك لك ما قاعد إيران تروح هذي يا مركا مركا بسوي كده سو بدل مرة بقى كده يا أدي أدو خو سلام يا أدي كيو سحب هذا يو تي في كا أتك بريغا أفريقيا مسيبية ربي لا تستك سوق بقبيني gudaha han daawada inta waxaan ku soo gabagabeyn doonaa barnaamijki oo runtii todobaadkan aad u xiiso badnaa waxa martii igu ahaa barnaamijka maftuux abdikariim sheekh oo kamida haldoorka dhalinyarada waliba hal abuurka in runtii waxa kaga mahadcelinaynaa aad baad u mahadsan tahay in waxaan rajaynaynaa marar dambe insha Allah inaan kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo واو اسبوع كيسو في عايز احيو ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عندكش بصل واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لا بعد تم بعد كوش بنكرتها